dhalinyaranimada qiimaheeda diintaynu ku haynaayo waa waynu naqaanaa suu rasuulkeennu lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi iqtanim khamsan qabla khamsin dee waa taqaaneen oo waxa weeyaan qiimahay leeday baa loo sheegayaa oo loogu soo celcelinaya innahum fityatun aamanuu birabbihim aayaadka iyo nusuustaa la taxay oo dhami qiimaheeday sheegayaan. Waxaan ku dari lahaa iyada lafteeda sidaynu u ilaashan karayna inteenna wax ka sii haysa iyo inta ku soo socotaba inta dhaaftay way dhaaftay. Waxaan odhan lahaa ilaa laba qodob way ii muuqdaan. Waxyaabaha dhallinyaranimada lumiya waxaa ka mid ah saaxiibka xun, adigoo horey u socday ayuu hoos kuu celinayaa saaxiibka xume. Si kale aan u dhigo, nimaad ka sarraysay haddaad raacdo waad gaabanaysaa, hoos baad u noqonaysaa. Sababtu waxa weeye hadduu awr qoodhe baraar la foofo ka warran baraar kugu tirsan yihi, saacadda uu la foofay ayuu baraarka ku tirsan yihi. Nin baa gabiya wuxuu yidhi dhallaan yaadoo reer weyn dhaxa lama laayo, haddana kooda aan dhegan nuglayn looma wada dhaafo, dhallinyarada kula ayniga ah lagama dheereeyo, haddana kii dhabada seegan ee dhohan lama raaco. Waad fahantay sawma? Hoostaad ka xariiqaysaa adduyuur taqac maca ashkaaliha baa la odhan jiray soo ma, shimbirba shimbirkiisuu raaca. Ninkaa tahay ha garan waaye, waa waxa weeyaan waa qodob lumiyayn, waa qodob lumiya dhallinyaranimadu si weyn u lumiya weliba. Qodobka labaad waa saa uu sheekhu sheegay in waqtiga laga faa'iidaysto. Israafku af soomaali ahaan waxaan isleeyahay waa loofar. Loofarku waqtigiiood ku loo maalku keliya maaha, waqtigiiood ku loofartayna dee wuu soo gelayaa. Haddaad waqtigaagii ku loofarto oo aad qubto adiga iyo waxa weeyaan hadhow wuxun baa isla daleel maran, iyo adigoo markaad muraadada isku eegto aad la moodo inaad jactaday jaandaawar ku tuntay noqday oo berri ah. Ma sii foga inta aad geegsanteed sayse haddaad ka faa'iidaysan weydo. Wuxuu yidhi salaan carabe, nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiyey raacadee. Iyadana waa in laga faa'iidaysto. Qodobka saddexaad ee raacinaya waxa weeye, hawshan aad ku cindan tahay inaad ninka dhallinyaradii, tusaale ahaan imika dee ninka dhallinyaradii dee ahluddiinkii dee hawl buu hayaa, waxbuu ku suntan yahay. Ciddii ku suntanayd ee ka horreysay saa sheekhu sheegay waa inaad raacdaa. Raggaad hiigsanaysaa waa raggii yidhi ribci ibnu camir iyo raggiisi weeye kisra iyo kaysar raggii ku yidhi jiina linukhrij alcibaada min cibaadati alcibaadi ila cibaadati rabbi alcibaad. Raggaa weeyaan haddaad irmaaneeya waxa weeyaan aad hiigsato kaa horreeyey dee waa axdar. Laakiin waxaa la doonayaa raggii foolaadka ahaa inaad hiigsato, shaqadan aad haysana iyo cilmigana dee waa inaad qiimaheeda ogaato, waa inaad ku qanacsanaato, waa inaad sharaf dareento, waa inaad garwaaqsanaato inaad dadka ka sarrayso. Ninka caamida iyo ninka culimmadii miyay siman yihiin? Waa inaad garwaaqsanaato. Waan tilmaamayaba waxaan idhi waa deeq cilmigu qaali oo daayin bixiya, waa darajo aad uga mugweyn dunya iyo maal, waa waxaanay debliya jarayn dayracad kuu dhalay.